xildhibaanada indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo maanta shir jiraayad ku qabtay aqalka golaha guurtida ayaa ka hadlay kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faisal Cali Waraabe. Waxaanu xildhibaanku sidoo kale uu ka hadlay xaaladda dagaal ee u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu xildhibaanku soo hadal qaaday heshiiska u socda Khartoum iyo Soomaaliland. Haddaba xildhibaanka waa murahaas oo dhan ka hadlaya ayaa waxa uu ku bilaabay. Waxaan u soo gudbinayaa Faisal iyo Cali Khalif. waxaan leeyahay halkii aad jeclaydeen baa tagteene, ilaahay idinku astiro, ha nagu soo noqonine. Raggii aad doonayseen isheshee israaca qoladaana intaasaan odhanayaa iyadu inay wada hadashaa loo baahay, laakiin looma baahna in ciidamada la dhabar jabiyo inta gudaha joogta ee xuduuddooda sheeganaysa wixii ka qabya ah inay dhammaadaan laba heshiisna in madaxweynuhu soo saaro sida ugu dhaqsaha badan lau soo saaro ergada ceelaf weyn u diro wixii ka qabya ah ceelaf weyn lagu dhameeyo marka tani dhammaato. Amaha waxaad moodaysay in io aad ula yaabay waxa weeye wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyadu xilkeedii intay gabtay haddana hadlaysa saaka waxaan islaamiyada difaaca, laakiin maadaama wasiirkii annagii nagula kufay horta waan isdifaacaynaa ayadda una dul dhigay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey labada guddi ee baarlamaanka ee mid anigu aan joogo midna Kijaani joogo waxaanu qabanay hawshii ugu badnayd ee guddiyada arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa midooda Yurub baarlamaankiisii oo markii ay Brussel soo saartay warbixintii Soomaaliland dhanka ka ahayd xaqiiqdii dhabta ahayd ee Soomaaliland taalay iyo xaqiiqdii dhabta ahayd ee Soomaaliya taalay labadaba ka hadlay oo si qiimo leh Soomaaliland waxay tahayna sheegay, Soomaaliya waxay tahayna sheegay. Waxay sheegeen lixdii bilood ee farmaajo joogay bini'aadmiga lagu dulay dalka uu Soomaaliya la yidhaahdo xukumo. Waxay sheegeen inuu soo dhaafay oo xuduudda Soomaaliland gudaheeda labadii nin ugu dambeeyey talex lagu dilay inuu sheegay. Dad 2500 oo muwaadiniina Soomaaliland ee Soomaaliya ah in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee Puntland ay ku jirto ay ku laysay dalka Soomaaliya la yidhaahdo Talyaani gumaysan jiray. Anagu baarlamaan ahaan baarlamaankii midowga Yurub waanu xidhiidhnay warbixintii iminka waxaan idinku dhiibay oo kala qaadan doontaane ay ka soo baxday midowga Yurub ceelaf weyn waxa tegay. Horta ninkii wax kala garanayaaba waa buurti. Annaga intii golahan soo qorta ayaa joogta. Haddii go'aanka iyagii lagu qanci waayey in aan waayeelkii annaga culimo lahaa ee salaadiin lahaa ee cuqaal lahaa ee ninkii wax kala garanaya lahaa in ay tagaan, annaguna waanu ku raacsannahay, iyaguna waa kuwii annagan golaha inaanu nimaadnaba na lahaa. Dee lama arag inaan aabbihii la murmo kuwii golaha na keenaa jooga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay hawshaas dhammaato. Fariin baan raacinaya waxaan leeyahay arrinta ceelaf weyn waxaa ag taala shirkii oorboogaysiinta ceelaf weyn u jirto oo aragtaan khilaaf baa ka jira heshiiska. Wax badan heshiiskaas wuxuu ahaa heshiiskii beyska oo ahaa in doorashooyin dhacaan, wuxuu ahaa heshiiskii in Khartoum timaado keenay, wuxuu ahaa heshiis miisaankiisa leh. Waa xad moodaa in dadkii deegaanka joogayna ay xishoonayaan oo ay diidayaan maanta iyadoo Soomaaliland la jirxisan tahay in la faqfaqo. Laakiin mar haddii la dayn waayo kuwii riwaayada ahaa, kuwii rasmiga ahaa baa soo baxaya. Madaxweynahana waxaan leenahay xeerarka dhexuno ayaan heshiisyada ay dowladdii hore gashay kuwii miisaanka weynaa arh cadeeya iyo orboogaysi yaan la qarin. Ergooyinka tegay ee isxilqaamay ee buuxana ka mid ah Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi, Telefishinka Batcast 24, magaalada Hargeysa.